barnaamijkii gabagabadiis ayaynu joognaa hal iyo labo waxaa rabaa in ay duruus ku laabto koobkii qaaradda africa ayaa waxa uu ka bilowday magaalada caasimadu ah dalka cameroon ee yuande iyadoona halkaasi ay ciyaartii ugu horreysay ku dhex martay wadamada burkina faso iyo wadanka marti gelinaya ee dabcan cameroon dhowaan ayaa dabcan waxaa la og yahay in wadanka cameroon xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi ay madaxweyne u doorteen ciyaartii hore caanuga ahaa dabcan qaaradda africa iyo sidoo kale caalamkaba oo lagu magacaabo samuel eto iyadoona arrintaasi ay dabcan la sheegay inay wax weyn ka tarayso sidii sportiska ama ciyaaraha africa sare loogu sii qaadi lahaa cabdirusow koobka africa dabcan waa la socotay xalan iyadoo eto macalinka muxuu ahaa soo noqday ciyaartii aad taageerto baaratiin aa kasoo horjeesatay laakiin ma iska kaa dhicay niyo haayo ani horta meel kasta adiga ku jirto kaasoo horjeesta inkastoo hal tiim aan ka wada midaysannahay anigu hadda dee koobkan koox bay ugu jirta marka east africa ma dhaafay anu hadda markii malaha east africaas ay harto kadib waxa kale aaday sooma ha dabcan shalay waa la furay koobka africa oo waad moodoon waayaha in aada runtii loo xiiseynayay cameroon iyo burkina faso lagu furan umaleynayaa weliba garoon qurux badan oo dad badan ay soo camireen marka sidoo kale ciyaaro kalena way jireen oo lagu furay marka iyaguna waxaa wada ciyaara wadankan kabaferdi oo la yidhi dhowr waxaan milyan dhanayn miya mise laba milyan waxaan dhanayn oo dadaa ku nool waxaa laka badisay boqolmilyanethiopia laga bidiya ha malhalgrubaaaaliyeer baa laga bediyay inkastoo ay reer kar ay qaadatay ethiopia adiga group a iyo p iyo c iyo t iyo e iyo f bal halaal tiim kasoo saaro mde halaal tiim unoqonayso waxaa laga rabaa 16 kooxood labalaba tiim ba hadda kasoo baxayo group kasta wixii dhici doona war looma hayo laakiin hadda gruubkan lagu bilaabay ciyaaraha group a oo cameroon iyo burkina faso siiyaan inay soo baxayaan ethiopia iyo qolyahan kale waxba uma hayo markii loo fiiriyo shalay burkina faso benaltiyadaas le lagaga bedi maweyn aaday u ciyaaraysa ciyaartay way fiicnayd group b waxaa iskula jira senegal zimbabwe iyo guine bissau iyo mali meeshaas way adag tahay saddex kooxood weliba saa'iday u adag yihiin senegal iyo zimbabwe iyo malawi saddexdooda midna lagama tegi karo laakiin anigu waxaan qaatay senegal iyo zimbabwe sababtoo ah guine iyo mali muddooyinkii u dambeysay ciyaarahooda ma fadhihin group c waa kusoo xigay morocco ghana comoros iyo gabon waa adag tahay ciyaartaasi morocco lagama tegi karo ciyaartoy hadda waxay wataan muxuu ahaa ninkii la odhan jiray hakimi uu ka mid yahay gaanana lagama tegi karo horta comorostaasi waa ku deysay dhankayga iyo gabon oo iyaduna uu horboodayo obmayang marka waa kolley groupkaasi waxaa la solon karaa laguma degdegi karaa saadaashiisa laakiin ciyaarta wax walba iska imaanaysaa anu gaana iyo morocco qaatay baa qaadatay comoros iyo gabon way daayeen gabon ma xaalada arsenal iyo aubameyang baa u eriysay mise wax kale jira markii loo fiiriyo gabon iyo ghana iyo morocco morocco waxaan ognahay xitaa koobkii oo soo bixi worli cupka oo ciyaarihii la ciyaarayay aaday ugu fiicnaayeen ciyaartii haddana waxay haystaan aada u ordayo dheereenaya marka meel aan xaakimsiya muxuu ahaa kimi iyo ciyaartii kale hadda magacoodiga maqayn aan ku arkayay gabon iyo obniyag ma qaadan karo nigeria egypti sudan iyo guine nigeria egypti aa iska soo baxay labadaas kuma sii soconaya xitaa algeria sierra leone equatorial guine iyo evricos evricos iyo algerian qaata aniga f baa soo hartay soo ma tunisia mali mauritania iyo gambia okay oo malidaas iyo malawidaas aa isku qalday ka hor laba kale wadan aad marka tunisia iyadu waaba markasta number one wey waaba worli cupkayba wax kale kasoo wadaabay iyadu africa markii la yidhahdo tunisia waa horeysaa mali iyo mauritania iyo gambia saddexdaas kooxood inaan ku nasiibsanay mooyen wax aan ku ogahay saddexdaas kooxood male ma jirto laakiin haddii nasiib la yidhahdo magaca weyn baa iska qaadanaya sababtoo ciyaartay barcelona u ciyaari jiray oo aan taageeraa mali u dhashay marka maali tunisian qaatay xulashadaada ma xuma african cup of nations 2022 runtii xiise gaar uu leeyahay
لكن حاسو دن وحان كور مرناي اتوبيا كور مرناي اني سو بخلو سو بخيس يدو حالي كبي داي وحا كان وجيساي رجاء دو سي صورت كلام بسمي كرت وابل شيغيو وا حد حل عيارتي او اي لا عياريس ودنكا يرد دعوتو دمهستر مله بنوني قرو بدن عياريين ما انت دن غرون كافكيسي بنوني كو استار لكن اني جول اادان او اي جول كو اديان با كو وليغن اتوبيا وا لو دليلا حتى مركي استريب سو بخيس ايو markii oo World Cup kisheer piece ay ka hareen waa noocaas maanta dhan Brownie qurux badan ciyaarayaan laakiin Brownie wuu hore ma aaday dibka ugu badan taas way hadana dhameystir lahayd dibeysha waxa ku maaysay aad iyo aad ee ciyaartoy badan oo qaar dirub ka ciyaara ayaa afrikaan ah loo yeeray oo wajahad xurf gudanaya ee saameynta ay ku yeelan karto kooxahooda waa in ogolaan inay dagaal adag ku jiraan balka hore intee la gaarsan tahay walaal saalax wax jooga Chelsea iyo kooxda la yiraahdo Liverpool saameyn badan ay ku yeelanaysaa iyadoo hadda maanay muuqaal hadda TikTok ka daawani intaan ku iimaan baa wuxuu fariin u dirayaa Keita iyo Salah wuxuu leeyahay ku qasban horta labadooda midkood inaan final la dheelo Egypt aan qaatu leeyahay Egypt ina hal iyo raq kaga badin doona marka Liverpool waxa la leeyahay waa kooxaha ugu daran ee saameynta ugu badan ee ku iimaanayso maadaama laba nin oo afka hore uga ciyaaraysiin ninkan dhexda joogay ay aad ugu duuleen Chelsea meelaha la leeyahay way ka iimaan kartaa meentii baa kama qan inkastoo la leeyahay hadaba coronavirus ku dhacay labada game ugu horeysa inuu seegaa laga yaabo haddana uu iska soo noqonayaa maadaama hadda COVID-19 ki 1 week kadib waa la soo fasaxay hadda club ciyaartii horena ma aynintana uu hayay xalay ciyaaraya Liverpool ifkaabka ciyaaray marka hadda waa laga soo gaabiyay meeshii awl hore labada toddobaad ah 7 days hadda maqnaato oo xaaladadu oo kan oo iska soo laabanaysa marka cabsi badan hadda ma jirto marka Liverpool iyo waliba Arsenal lafteeda ninki Thomas Partey loo oranayo gaano ka aaday waa mid ka mid ah dhaxda ugu wanaagsan hadda xilligan marka la joogo Premier League waliba Arsenal wax badan ka caawiyay inuu difaac caawiyo marka koox badan siyaabooyin kala duwan bay ugu saameen ugu yeelan Watford ka mid ah oo la sheegay ee weeran state ciyaarto inay ka tagtay oo ay Afrika soo aaday maxaa Leicester City baa iyaduna sidoo kale oo ciyaartay ay ka soo tageen oo Ainajo ugu horeeyay ninka oo neenka dhibka badan Farid soo labeeyay oo Nigeria soo aaday game kasta ku sii socoto dabcan Everton iyo Leicester markii labaad la joojiyay game-kooda dabcan waa kisas la xiriira COVID-19 iyo ciyaartay ka tagay oo ay saameyn ku yeelatay aad iyo aad ciyaartay fara badan baa dabcan Yakobka horta Premier League waa meesha ugu badan ee waxa leeyahay ciyaartada ugu badan ee Afrika soo aaday marka si guud ana waxaan leeyahay markii kooxaha yar laga yimaado saddex kooxood oo dabcan Chelsea, Liverpool iyo Arsenal ba saameyn ku yeelan doona sababtoo ah Aston Villa laftirkooda kooxda la yiraahdo Arsenal Pepe ba ka tagay oo dooq labaad u ahaa oo hadii injir qof ka galo la safi lahaa maanta waa soo baxay isagana Afrika soo aaday marka saddexda kooxood aan leeyahay waa saddexda saameynta ugu ballaaran ay soo gaari karto koobka inkastoo Chelsea wuxuu ka goalkeeper kaas muujin hadii de keeb ay isku halayn karaan oo keeb Messi uu ka soo baxo la oran lahaa oo hagaag leh laakiin haddana marar qaar kood kubada badan oo waxa jirta uu ka qayb qaadanayay Mendy oo hadii isaga la waayo iska xaroonays baash marka waa la arki doonaa wixii soo baxay.